الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا بدأ أوضي اللمانتي بميلة شوكتان هل كان يوى تلفيشك غرانك سومالي لان أو حد كدهوني سان حرونتي سمقالة دي حرقيسة داوضي يالسا لسعطان شاني مدحوناها جمهورية دي سومالي لان مدنى موسى بيحي عبدي وحاو شالي صوصاري وريكتو شاني يطبان كابيش إبريل سنة كسر لغوا قنصان ييني تهي مالين تدير بريس دي سومالي لان hadaba wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Soomaaliland ayaa wada u diyaar garow ay ugu diyaar garowayso 15ka bisha April oo ku beegan xadda todobaadka soo socda in maalintaas dalka oo idi laga xuso sabarkaasna dhir kala duwan lagu beero si bulshada Soomaaliland ay ugu lagu dhiirigeliyo in ay dhirta beeraan haatan waxaan ku suganahay beerta lagu kobciyo dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga xarunteeda Hargeysa ku taala Yusuf oo ah madaxa beerta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka ayaa kana la jooga bal waxaan weydiinaynaa sida ay hadii yihiin beerta ee kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka ay hawshan ugu diyaar garoobeen oo baaxadeeda leh waxa weeye bismillaahir rahmaanir rahiim si fiican baan ugu diyaar garoonay hadii la yiraahdo waxaan bixinaynaa hadii ilaahay nafta noo daayo 18 item oo mid walba magac gooni ah leeyahay oo 18 geed oo mid walba magac gooni ah leeyahay ayaa halka ku yaalaan bixinayna hadda la yiraado tiradoodu waxa weeyaan ilaa dhowr iyo konton kun oo geed ma fahantay marka noocida dhirta hadii aan ku sharaxo kanka waxa la yiraahdo ka mirmiri baa la yiraahdo ka katuma la yiraahdo de waa badan yahay 18 baan ku kala dhigaya ma fahantay marka hadii aad kala qaado noocida dhirta ee halka iyo noocyada khudradda ah waxa weeye babaygii saytuunkii rumaankii waxaa soo iyada tii la cunayay waan ku wayna waxa kale waa had waka hadii aan la yiraahdo hadii qaabka loo beerayo iyo sida muxuu aha wanaagsan ay u bixi karayaan dadka sharaxaad ka siiso dadka waxa sharaxaad laga bixinayaa godkana waa loo dheereynayaa hadii la loo dhiilki markuu caynka ayay wuxuun baa laga dilaacinaya taa ciiddiisaasumaa loo ilaalinaya dabeetana isagoo caynkaasa lagu rida ciiddana halkaasa loo joojinaya geedkaasi ilaahay xaggiisa mooyaan ma soo noqonayo geedku haddii saa markii loo beero laakiin haddii ciidda laga daadiyo geedku wuu sariirayaa wmaraya maxay kale u baahan yahay geedku geedku wuxuu baahan yahay nafaqo wuxuu baahan yahay ciid buu baahan yahay nafaqo leh digadi wuu baahan yahay ama uuska xoolahu u baahan yahay lafta gaboobay buu baahan yahay
وحصل موهنا فوق جيتك حق بيوهك بعد ما بيوه الله يقع عوضه حد بيوه انت هلق بو جيتكو بهنان كرا مالك جيتكو وحو بهنان كرا عدا سن اللي تركو شبتو مالنتين تا إلا ينتو دوكا قبسان هايو وصعنية ما لكن وحوية مركو دوكا قبسان بو جيتكا سبحو دي مدة كلام غران كتابية waan qabtay riyo kale aad looga cawdaa oo inta badan dhirta Soomaaliland laga beero cunaha ama dhibaateeya riyuhu waa hadalka geedka ugu xun riyuhu waa kuwa geedka ugu xun weeyaan oo geel aan cunineen maba jiroba ilaa mid mooyaan xooga waa cunaanuna dhirteeba u badan ayaa soo kalaysa riyuhu ma cunaan may anagu imika halka intaan ku hayno dambi ku geli mayna kaas ka ma cunaan horta sa lay sheegay magaciisa maxaa la yiraahdaa kabxan la leeyahay waa taa geed kale halka yaalo indian flower la yiraahdo ma cunaa waa ka dhaqtarka iyo dawadiisa ku beerna waa flower yar horta inta labada waan haya laakiin ma kamid saddexaad horta aan ku dambi gal karmaayo waa raado ma cunaa waa ka hey 16,800 kun oo geed baan soo saaray oo socod 8 maalmood baan loo kala bixin oo lagu raayay badna xataa uu ka hara ma fahantay marka waxa weeye maanta abaarina way jiraan wax walba way dhaceen kala saarkii dhirta xataa maana nimka gelin oo way waa naga soo degdegtay oo dhirtu marka la kala saarabay daasii badanaysa ama garanaysa ma fahantay oo waqtigu nagu soo yara koobma marka dhirta iyada maanta way koobanta waa 2017 kii oo kale iyada dhir intee leg baa soo saartay 17kii 17kii waxaan soo saaray isagana 80 kun oo geed baa waa ka sanadkan isaga amaka ka tuka kun halka yaala laga tago mooyaane dhir kale oo soo saartay ma jiray maye ka dhir kale oo aanu imika diyaar u nahay imika dee wax dhammaan diyaar u nahay mooyaane dhir kale imika taalaade ma jirtay imika dhirtu intaa ku muuqata weeye daalay raad aad buu daawad yaalu mahadsan yahay madaxa xarunta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Soomaaliland oo sharaxaad naga siinayay sida ay xarunahan ugu diyaar garoobeen 15 April oo ah maalin madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland bay u asteysay inay noqoto maalinta dhirbaarista Soomaaliland halkan waxa jooga wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Soomaaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha bulshada iyo dabcan agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Soomaaliland dhammaantood halkan waxay u joogaan inay bulshada reer Soomaaliland ku dhiirigeliyaan ilaalinta deegaanka iyo sidii bulshada uga qayb qaadan lahayd in ay dhirta beeraan 15 bisha April oo ah maalinta loo asteeyay maalinta dhirbaarista Soomaaliland dhammaantood waxay halkan u joogaan sida horaba daawad yaalu sheegay in ay bulshada ku dhiirigelinayaan geliyaan sidii deegaanka loo ilaalin lahaa isla markaas looga qayb qaadan lahaa ololaha 15 April ee lagu jiro sidii dhirta loo beeri lahaa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Maanta oo ah maalin aad iyo aad u qiimo leh oo aynu halkan isugu nimid madax badan oo dawladda ah, wasiiradii iyo la taliyihii gaarka ah ee madaxweynaha halkan maanta inala joogo. Waxa ujeedadu tahay in aynu ka hadalno soona bandhigno maalinta dhiraynta shalay madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegta aad u qiimo leh aad iyo aad ugu mahadsan yahay waxa weeyaan dhir la'aani waa nolol la'aan dhir haddaad aragto meel ay green tahay nolol baa taala haddaad aragto dhir qodxaan leh oo aan badiba loo baahnayn waa bilowga lama degaanka waxa inoo ballana in dalka Soomaaliland gabi ahaanba koona ilaa koona laga beero 15 April maalinta madaxweynuhu waa sii maalinta aynu dhammaan u gurmano oo aynu wadanka ka beero dhirta dhiraynta way soconaysaa insha Allah waxa muhiim ah shaqo in la qabto marka way hawl yar tahay laakiin waxa dhib badan in la sii wado oo ay waarto waaritaankaas waa wasaarad ahaan waa la idinku daba soconayaa halka geed maro waanu daba taaganahay marka insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo waxaan rajaynaynaa in dhirtu ay noqoto astaanteena ugu weyn waa dhirtu waa noloshii hadii dhir la waayo roobkan aynu ku taamaynaa jiri maayo marka waxaan oo ballanaa maalinta in la xoojiyo maanta mas'uuliyiinta kala duwan ee dawladda halkan joogta waxaan kormeernay oo aan maanta nimi wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo u diyaar garoobaysa xuska 15ka April oo ku beegan 15ka bisha April oo ku beegan maalinta xadda hadii la yiraahdo sida aynu la wada socono madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi shalay wareegta ayuu soo saaray oo ku asteeyay maalin jamhuuriyadda Soomaaliland ay yeelan doonto maalinta dhirta iyo daaqaba la ilaaliyo lana beero dhirta
iyadoo taa laga duulayo ayaa mas'uuliyiinta kala duwan ee hawlahaasi khuseeyaan ay maanta halkan joogan ee wasaaradu runtii shaqo fiican bay qabatay waan ku aamananaa diyaar garow wanaagsan uu ka muuqdaa ee mas'uuliyiinta kala duwan ee dawladda iyo maamulka gobolada degmooyinka sida shalay arkasiinba madaxweynaha wareegtidiisa uu ku amray in loo diyaar garoobo maalinta ee waxaanu u baahanahay guud ahaan hadayna reer Soomaaliland dawlad iyo dadweynaba in maalintaas si weyn oo ballaaran ay ugu diyaar garowno si aynu deegaanka xaalufka iyo nabad guurka ula dagaalano ee magaalooyinkeena iyo deegaankeena u qurxino aad baan mahadsantahay maanta waxaanu halkan isugu nimid in aanu runtii dardar gelino oo kana shaqeysino maalintii madaxweynuhu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi uu asteeyay 15ka Abriil inay noqoto maalinta dhirta iyadoo ujeedkuna ay tahay inaanu dheeri gelino dardar gelino sidii maalinta aynu u weyneyn lahayn ummadda reer Soomaaliland isugu soo bixi lahayd wasaarad qorsheyn ahaan anaga doorkaygu wuxuu noqonayaa inaanu ugu baaqno hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaba ee ka shaqeeya dhirta iyo horumarinteeda inay maalintaas si weyn isugu soo baxaan kalana shaqeeyaan si dadaal dheeraada leh oo intii hore ay qabanayeen ka dadaal badan inay kala shaqeeyaan wasaaradda deegaanka iyo cid kastoo ka shaqeynaysa dhiraynta iyo dhirtaba marka ujeedka runtii aanu meeshan maanta isugu nimid waxay ahayd inaanu dhiiri gelino dardar gelino marka waxaanu ugu baaqaynaa hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaba ka wasaarad qorsheyn ahaan inay isugu soo baxaan kana shaqeeyaan dardarna geliyaan sidii maalintaasi u noqon lahayd maalin qaran oo madaxweynuhu runtii shalay digreeto ku soo saaray inay runtii dhiiri geliyaan dardar geliyaan kana shaqeeyaan sidaynu maalinta guud ahaan u wada quweyn lahayn wadmaasantii waa salaamintiin dhammaantiin halkan madaxda timi ee hawshan loo xil saaray inay ilaamiso gaadhsiisana waqtiga loo qabtay ee loo qaybin doono dhirta waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo juhdi badan geliyey imankun maahee intay wasaaraddan joogtay mar iyo laba iyo saddexba waan kala kulannay iyadoo qaybinaysa dhirta shukri maanta waxaan leeyahay shukriyeyn badan baad dhir bixisay dhirtaad maanta bixinaysay ciddaad u dhiibayso bal bisha aad u dhiibtay bisheeda kula xisaabtan si loo ogaado bal waxtarkii aynu maanta aynu fulinay dadweynahana waxaan u soo jeedinayaa ninkii geed beerta loo dhiiba ee beera bishaa bisheedii ha loogu yimaado kobcintiisii inuu dhiirigelin isaguna uu ku heli karo waxaan leenahay dhirta ha la beero faa'iido badanna way leeday dalka iyo dadka ba way u leedahay waxaanan u leenahay ha laga qayb qaato oo si weyn ha loogu qaybto wasalaamintii dhammaan intiina wasaaradda iyo madaxda kale ee dowladda halkan joogta ee halkan u timid daafurka hawsha tan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka horeysa waxaan madaxweynaha aad ugu bogaadinayaa maalinta uu iclaamiyey ee uu wareegtada ku soo saaray inay noqoto maalin qaran oo dalka kanu uu ogaado inuu leeyahay maalin qaran oo laga sugayo in deegaanka iyo bii'adda in laga shaqeeyo oo loo wada hawlgalo waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda deegaanka iyo wasiirkeeda oo run ahaantii sidii horeba loo yiri aad uga shaqeeyey dib u soo noolaynta deegaanka iyo dhir beerista iyo badbaadinta deegaanka waddankeennu kulligeenba waynu wada ognahay meel kastoo aynu joognaba dalka kan inuu u baahan yahay in deegaankiisa dib loo soo nooleeyo in dhirtiisa la beero in maxaato bii'adda laga shaqeeyo oo bii'addeennu ay aad u liidato oo aad u dayacantay oo aad hoos ugu dhacday sidii ay ahaan jirtay marka la eego waynu ognahay haddii aynaan ka shaqeyn oo bii'adda dib u soo nooleyna nolosha oo dhan bii'adday ku xidhanta noloshu waa wareeg saa isu wareegan oo isku wada xidhan waxayna ka soo bilaabantaa deegaanka ayay ka soo bilaabataa haddaan deegaankana laga shaqeyn nolosha inteeda kalena jiri mayso marka xoolaha dadka wax waliba nolosha oo dhan waxay ku xidhan tahay deegaankay ku xidhan tahay iyo badbaadintiisa iyo ka shaqeyntiisa hadba sida deegaanku u wanaagsan yahay baa noloshuna u wanaagsanaanaysa dhammaan dadka reer Soomaaliland waxa ku waajib ah inay ka qayb qaataan barnaamijka kan meherad kasta aqal kasta family kasta waxa ku waajib ah inay qaybtooda qaataan oo ay dhirta beeraan oo bii'adda iyo maxaato deegaanka ee gurigooda iyo xaafadooda iyo meesha ay degan yihiin ay ka shaqeeyaan waxa annaga wasaaradda waxbarasho ahaan si gaar ah ayay arrintaas aanu aragnay in xildhooga saaran yahay
wasaaradaha ugu ballaaran baan nahay dhalinyarada ugu badan baan gacanta ku haynaa inta ugu firfircoon ee wax beeri karta ayaanu gacanta ku haynaa waxaanu ka qayb qaadan doonaa oo isu tabin doonaa wasaaradahan inaanu dhirta beero waxa dhammaan maamulayaasha dugsiyada iyo gudoomiyayaasha gobolada iyo gudoomiyayaasha dugsi kasta iyo macallimiinta iyo ardadaba aanu u tabinaynaa u sheegaynaa in arrinta la inaga sugayo in qalabka loo qaato in iskuul waliba horta iskuulkiisa iyo aaggiisa iyo xaafaddiisa uu ka soo dhalaalo oo uu beero insha allahu dhirta wasaaraddan ayaynu ka sugaynaa inay in badan oo dhirta ay qaybiso oo iskuullada soo gaadhsiiso wasaaradduna xoog bay saaraysaa intii tamarteeda ah marka xilkaa gaarka ah baa ayna saaran in la wada xasuusnaado ayaan doonaynaa oo sidaa niyadda lagu wada hayo oo amarkaa la qaato oo la shaqeeyo dowladda iyo madaxweynahana aada iyo aada baan ugu bogaadinayaa runtii go-aankan waa go-aan muhiim ah aada qaali u ah oo loo baahan yahay inaynu fulino dhammaanteenba run ahaantii maanta sida wasiiradii iga horreeyey iyo madaxdii iga horreeyeyba ayaa ka hadleen waxa weyn waa maalinta 15-ka waa maalin weyn insha allah bismillaahi alkariim dhirta aynu bixinayno sidaa laydinkula dardaarmay idinkuna waydinku ilaalin waxba tarimayso inta geedkana la ka qaado inta dhowr geed la qaato ama dhir badan la qaato la beeri waayo oo qaar ku khasaaraan daaradda ama ay deyrka ku khasaaraan inta la beerayna aan la dayactirin waxay noqonaysaa qof walowba wixii aada u baahan tahay markaad qaadato waynaad beertaa aada ilaalisaa geedkaasi inuu baxay waxaan maanta halkan ku xusayaa wax weyn dowladaha hoose meel kastay joogaanba dalka iyo meerada degmooyinka goboladuba inay runtii si weyn uga qayb qaataan in dhirtaasi ay beeraan waxaa laga yaabaa anagu soconayaan dhirbeeristan maaha maalintaas oo kale maalinta waa la furaya laakiin way soconaysaa way isdaba socotaa sanadkoo dhan way soconaysaa haddii la yidhaahdo waxaanu anagu imika madaxweynaha aanu dee ballan qaadaynaa ilaahay baa maaragtay aanu la kaashanaynaaye waxa weyaan anagu ugu mahad celinaynaa inuu runtii si weyn maalinta maaragtay noo astaameeyo oo aan anagu wasaarad ahaanna si weyn uga shaqayn doono inaanu ilaa 200 oo geed aanu sanadkan soo saaro imika waxaanu soo saaray 15,000 ayaanu soo saaray 10,000 oo geed way socdeen ilaa 12,000 oo geed sidii laydin sheegay waa la qaatay inta hadhayna waanu bixinaynaa intii kalena waa maalin iyo habeen waa lagu guraya dhiilasha way isdaba socotaa qofkii inuu biyo u helaya ee xanaaneyn karaya waysadoo keliya ku filan weysadaa ku filan qofku hadduu sixniga dharka ku weysaysto ama uu sidaa maaragtay caag ku weysaysto intaasaad geedkiiba biyeynaysa keliya waa nafaqadaa yara loo ilaalinayo waxaan anugu maanta kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan si wanaagsan ha naloola shaqeeyo geedkiina si wanaagsan ha loo xanaaneeyo 200,000 ee geed aanu isleenay sanadka soo saara waa truda hoolyeer sanadkao dhan weeyaan sanadadii hore waxaa la soo saaray dhir aada u fara badan baa la soo saaray laakiin dhirta dabagalkeeda anagu imika haddaanu tentativesnaahno wa intee baxday 65% way baxeen oo dadku way ku tabceen abaaray ka cabanayaan biyalaan baa laga cabanayay laakiin waxaan leeyahay waysadaa ku filan waysadaa yarad ku biyeysaa ku filan in waxaan ku darayaa kolay raabraabaan uu siinayna mar lama sii wada daynaayo imikoo kale institutionska dowladda ee iskuulladu ka mid yihiin wasaaraduhu ka mid yihiin oo kale 16-ka hadday qaataan 15-ka 16-ka hadday igu yimaadaan iyo 17-ka dabatan waxaa ka dambayn doona shicibkii waa raristi baa ka dambayn doonta riijanada loo rarayay timetable baan u soo saaraynaa qol kastaaba maalintay qaadanayso haddii ale xataa shicibka intaanu maalintaas siin karayno ilaa haddii 2,000 oo qof ku yimaadaan dhib bay weeyaan laakiin inta maalinta la siin karayo ee ay ka go-an tahay ayaanu eegaynaa masaajidadaanu eegaynaa malcaamadahaanu eegaynaa dhul fara badan baanu isleenahay sanadkan ha la dhireeyo in wasaaradda maaragtay sidan wasiirku sheegay wasiirku xigeenka uu sheegay planning-ka ama qorsheyntu waxa weeyaan runtii in uu dadkii shaqadan ku lahaa oo ah 12 hay-adood oo caalamiya iyo maxalliya ayaa runtii yidhaa waanu ka shaqaynaa deegaanka waxa loo baahan yahay maanta oo kale waa maalintii dhexda la xidhanayay waa maalintii nalala shaqaynayay bishaasoo dhan nala shaqeeyaan u baahanay baabuurtii la rarayaa jiraysay gobollada loo kala rarayay waxa jira waa imika waxaanu hore ugu soo dhignay waa roobkaanu isinka faa'iidaysta awal waxaa la qaban jiray from May ilaa June ayaa la bixin jiray waxaanu abrishan hore loogu soo dhigay roobkan maanta cusub haddii markaa insha allah ilaahay inoo sii wado way inoo baxaysaa dhirtu laakiin hay-adihiina wayna yimaadaan oo inagala shaqeeya nala guraan dee waxaan leeyahay barbarkay ka baqdaa
وبخيل غلين أنا قد دال صو صار صو صار صو صار سنة أكبر كسو بحيسا وبدال لبيريا مقالة دحدة دال لبيريا دوشة واحد صارن قاعد لباح والبيريا هدي الله يراده ملك سو نيرسرية إن لنا هاي ولقى قريب دونه هدي الله يراده ما أنت على حيوت إن شان يوت بانكا برس عباد يم يردو وين كبيران مقالة إنك هدي الله نفتي نوداي تاتون ما هتصير Hold a heart and cold, and the mice got it. Jerry, we're hidden now.